Cabdi Cali Seed oo ah gaashaan la dhexe oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sida ehelkiisu inoo sheegeen la daldalay kadib markii culaysyo badan ay soo saareen saraakiil asiga ka sareysa marxuumka geeriyooday ayaa waxaa lagu wargeliyay guri oo ka degnaa xerada Sheelare in uu ku guuro Deeqa Yasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday oo warbaahinta la hadashay ayaa ugu horeen sharaxaad ka bixineysa dhacdadan iyo sida ay u dhacday magacayga Deeq Axmed baa lahaa waxaan ahay marxuumka meesha siyaaladu u qabay xaaskiisa baan ahay caruurtiisa waa kuwaana sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhaxa ah meeshaan baanu deganay deegaanku ahayn waxaana la ku wargeliyay shalay in la yiri dhulka waa la duminayaa maxaad uga bixi weysay wuxuu yiri talyaan u meelan aaday meelan aan garanayo ma jirto haddaadan bixiyna wuxuu yiri waan kaa duminayaa dumi yuri talan shano shaqada kuma qabsanaye waa la wacay xafiiska talyaan waxaa laga wacay guud xafiiskii buu tagay waxaa lagu yiri soo xukumeyn baa loo soo dirayaayo guddi baa loo saarinayaa oo guraayo ku laabo xalay saddex saac baanu kala seexanay koortii aan seexanay shan saac baan ka seexanay anaga koortii aan seexanayna saakadan soo baxna laba saac ibara la marayo meydkiisa waxa dhexdiisa lagu arkay ciidanka un baana tusay meesha jooga waana la dirayo qof isagu waalan ama wax cudur qabay midna ma uu aha qaarkoodna waxay magaalada geliyeen ninkan waa laayay moota ay jugsisay moota jugsisay way jirtaa laakiin ma waa laayay wax cudurna ma uusan qabin nin reeriisa dhaqanayo shaqadiisa aadayo dantiisa yaqaana waa ahaa mar kale Deeq Yasiin oo ah xaaska marxuumka geeriyooday ayaan weydiinay xilliga ay arkeen meydka marxuumka iyo halka ay ku arkeen culayska jirana dee ilaahay baa garan kara inta uu leegyahay marka wax isdalaada lama jiraana waa in la dilo si uu la kaca loo dilay wixii dulana waa lagu daba jiraa waana raadinayaa isaga xalay saddex saacba telefoon loo soo diray waxaa lagu yiri waa lagu dacweynaya isagana waa la dacweynayaa waa la xirayaa gurigana waa laga duminaya ilmahana waa lagu laynayaa meydka saaka laba saac barbaan aragna xerada dhexda ku aragnay maya maya wuu labisnaa geedka sartiisa isagoo labisan oo diriiskiisa qaranka labisan ayaa geedka meesha dhakada isaga u sareysa soo ku xirxiran baan ciidankuna tusin oo dheena aabiino meyda halkaas yaalla nal ku wargeliy anigu adiyada waa dareemi kartaa maama la yiri ninkaadii baa dhintay iyo ilmo aabahooda dhintay la yiri waa dareemi kartaan qalbigooda iyo waxay tahay waxyaabaha gaari kara anagu qalbi maana helin fursado maana helin dhanka kale mid ka mid a maamooyinka xeerada Sheelare hore u degnaa ayaa dhankeeda iyadana sharxaad ka bixinaysa dhacdadan iyo siday u aragto maamooyinka deriska ahayo meesha laga rarayaan ahaa deriska ugu dhow ayaan ahaa wiilkan dhimanaya annaga habeen hore ayaa odayaashayada lala soo hadlo waxaa la yidhi shaqada ayaad ku weynaysaan haddii aadnan meesha iska guuran oodna caruurta aadnaan raran shala subax wayna rareen odayaashaydiiyaana rareen isagoo nabad qabo caafimaad qabo halkaa fadhiya gurigiisa iridiisa aniga qof iiga aragti dambaysay ma jirto anigaygan halkaasuu fadhiyay markaan gaariga halkaa kala baxay wax cudura iyo wax balaayaana ma qabin marxuumka dhintay ugu dambeyn waa kan mid ka mid ah ehelka marxuumka geeriyooday oo dowladda soomaaliya ka codsaday inay caddeyso cidda dishay marxuumkan waxaan ka rabnaa dowladda soomaaliya si degdega saacaddan oo toddoba saaca oo maalin jimcaha meydka qoraxdu yaalla dowladda soomaaliya waxaan ka rabnaa ciddii dishay marxuumkaas si degdega inu noogu soo caddaydo cabdirashiid sandheere raadiyaha iyo telefishinka s b c muqdisho